wardegdeg ah daawadyaal dembiilihii xaaskiisa oo uur leh ku gubay magaalada muqdisho ayaa la sheegayaa in lagu arkay deegaano ka tirsan maamulka galmudug isaga oo qori gacanta loo suray in adeerradiina ay ku hareeraysan yihiin sidoo kale xogo dheeraada ayaa laga helayaa ninkan io dadkii ka fakiyey magaalada muqdisho ee diyaarad ka saaray oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir arrintan fadeexad ayay ku noqotay dawladda federaalka soomaaliya dawladdii lahayd etoobiya ayaan la dagaalamaynaana maanta waxay taagan tahay ma qaban karno nin gacanku-dhiiglo ah oo tolkiisa maanta ay qarinayaan si gebi ahaanba aan cadaaladda loo horgeynin iyo ooyinta ka baxaysa hooyadii aabbihii dhalay luul sheekh cabdicasiis allah u naxariistee oo nolosha selec xooggan uu ku geliyey ninkan xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa haddii ay tahay markii ugu horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa axad taariikhdu ay ku astaysan tahay daawadayaal afarta bisha februaaryo labadaunyo afariy abaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne wararka aan helayno daawadayaal waxa ay tilmaamayaan in gacankudhiiglihii geystay faldambiyeedka ee xaaskiisa gubay laba toddobaad ka hor islamarkaana ka baxsaday magaalada muqdisho laoisa soo tarayaan cidda ka dambaysay in uu ninkan baxsado sayid cali macalin daa'uud ayaa lagu magacaabaa ninkan waana ku aragtay magiciisa iyo sawirkiisaba baraha bulshada laakiin hadda xaqiiqdu waxay noqotay ninkan inuu ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo dhagax dheer oo ka isa, tirsan maamulka galmudug ninkan ayaa la sheegay in shalay ilaa xalay halkaas uu ku sugnaa lana arkay isaga oo garabka u suran yahay qore a k a oo kasnado badan uu wato ninkan islamarkaana uu diyaar u yahay haddii laisku dayo xitaa in lasoo qabto in ninkan aan lasoo qabanin oo meesha lagu dilo ama isaga uuwaxdilo waxaa la sheegay xildhibaanada caawiyey in ay ku reer yihiin isaga islamarkaana ujeedka ay u caawiyeen ay tahay in ninkan cadaalad uusan helin sidoo kalena ninkan sababta loo fakiyaywaay tahay ayaalaleeyahay ninkan waa laandheere ayay yidhaahdeen gabadha la gubayna reerkeeda ma hubaysna waa reer ahlul nabad ah ahlul iimaan ah oo markaasi lagu tilmaami karo dadka dalka aan dembiyada ka gelin inay yihiin oo markaasi la leeyahay wiilkeena looma deli karo ma dhahayaan qabiilka uu ka soo jeeda ninkan laakiin odayaal iyo xildhibaano ninkan ku hareeraysan oo isku jufo ay yihiin ayaa arrintan

waxaa ku jira rag dowladda miisaan ku dhex leh waxaa ku jira odayaal dhaqan waxaa ku jira dhallinyaro laakiin ma aha beesha uu ka soo jeeda ninkan oo dhan inay arintan raalli ka tahay marka waxaa la sheegay in ninkan hadda uu ku sugan yahay guriga shakhsi lagu magacaabo yuusuf macalin da-uud oo ah guddoomiyaha dhagax dheer dhagax dheer ayuu guddoomiyo ka yahay yuusuf macallin daa'uud qoobey dembiilaha ayayna walaalo yihiin isaga ayaana yidhi halkan ii joog qof kuu imaan karto haba yaraatee ma jirto adiga ayaa laandheera ah waxaa sidoo kale la warinayaa daawadyaal in ninkan uu si istireexah u jooga deegaanka deegaankaasna waxaa ku sugan ciidammo ka tirsan dawladda soomaaliya oo booliis iyo nabadsugidba leh laakiin wax tallaaba oo la qaaday ilaa i hadda ma jirto haddaba arrintan waxay boog ku noqotay marka qabiilkii uu ka soo jeeday oo dadkii ay leeyihiin mas-uuliyiintii dowladda ugu jiray dhammaantood waa dambiilayaal iyaga ayaa qarinaya gaar ahaan macalin mahdi ayaa far ay ku godan tahay daawadyaal uo la leeyahay waa ninka kiiskan oo dhanba doonaya inuu daboolo islamarkaana ninkan isaga uu fakiyey laakiin macalin mahdi wuuu hadlay wuxuu yidhi ninkaas iyo inta qarinaysa iyoint ka dambaysay inuu garoonka muqdisho ka dhoofo dhammaanba waa lasoo qaban doonaa cadaaladda ayaa la horgeyn doonaa wuxuu ka hadlay guriga musiibadii ay ka dhacday macalimahdii waa taliyaha booliiska gobolka banaadir howlgallo badan ayuu qaaday oo dadka reer muqdisho ay mahadiyeen laakiin ilaaya hadda uu ku dhiiraanlayahay ninkan inuu soo qabto ninkan haddaba baxsaday sayd cali lambarradiisa inay shaqaynayaan ayaa la sheegay oo uu la soo hadlayo xubno ka tirsan laamaha ammaanka muqdisho oo uu la soo hadlayo xildhibaanadii fakintiisa ka dambeeyey haddaba xildhibaano dhowra ayaa jira oo isaga isku jifo ay yihiin waxaana ka mid a xildhibaan saabir oo shalay hadlay sidaad baraha bulshada ku aragtay xildhibaan saabir wuu iska fogeeyey in ninkan uu wax ka og yahay arintiisa waa sax ninkan in xildhibaan saabir uu damiintay xili shaqo uu ka qabanayay garoonka diyaaradaha aadan cadde hotel ku yaala laakiin xildhibaanka ma damiinan ninkan in gebar la siiyo oo uu damaanad qaadayo inuusan delaynin ama inuusan dhibaato geysanin marka xildhibaanka wuu hadlay wuunu iska baryeelay arrintaasi laakiin dadkii kale ku jifada ahaa ee dowladda ku jiray weli dhiiqa ayaa lugah ugu jirta oo iyaguna inay iska baryeelaan ayaa laga sugayaa sayd cali marka oo ah mujrim faldembiyeedkan loo haysto eedaysana ah haddii uusan dembiga gelin muxuu u cararay wararka qaar ee aan helayn waxay sheegayaan daawadayaal in ninkan gacmaha uu ka gubtay oo isagoo dhaawacah lagu arkay deegaankan dhagax dheer ee sababta gacmaha uuga gubtayna werar hordhaca ay ka soo baxayaan dadka qaar ayaa sheegay in sababta gacmaha uga gubtay ay tahay markii gabadha uu basiinka ku shubay oo uu debka ku qabtay ayuu guriga kor uga xiray wuu soo laabtay maadaama gabadhii a adaarays shaadanaysay bal wuxuu isdhahay ciqaab waad marsiisay bal debka ka dami oo badbaadi laakiin marka uu soo laabanayo waa mar gabadhiiba ay garaab tahay oo jirkeedo dhan uu bislaaday aadna dareemi karto xaalad ay ku jirto ina xaalad culus tahay maadaama hooyo xaamil ay ahayd ila unaariisto eh cabdcais luja ara maadaama uu rabo inuu badbaadiyo isagii ayaa gacmaha ka gubtay oo dhaawacyo ay soo gaareen ayaalyii waana lagu dabiibayaa halkaasi oo waxaa loo geeyey dhaaatiir xaaladiisa wax ka abata mala cadaaadaaas layaabaya nqotay daawadyaal ama kaag ayay noqotay dad badan ayaa lasoo qabtay oo faldambiyato hore u galay habeen horaato nin ayaa xaaskiisa ku gowracay sida wararkeena hore aad ku daawateen magaalada qoryooley isla subaxdiina habeenkii waa la qabtayba ninkan maxaa loo soo qabanlaya ninkan waa gardaro garab og ma aha qabiilkiisa laakiin shaksiyaad ka tirsan dowladda ayaa ninkan badbaadinaya kuwaasi oo loo baahan yahay isla dowladda inay wax ka qabato soomaaliya broblemka iyo dhibaatada ka taagan waa cadaaladda dad badan oo dulmi geystay ayaa bannaanka jooga kuwa aan dulmi geysanna way naga hooseeyaan maanta kuwana xabsiyadii ku jiraan markaa tagto waa arkaysaa hadaba gacanku-dhiigle sayid cali ayaa laga codsaday dhammaan dadka soomaaliyeed cidii macluumaad isaga la xiriira haysa in ay keento laakiin macluumaad looma wabaahna dowladda soomaaliya ninkan meesha uu joogo way garanaysaa inay soo qabato oo keliya waxaa ka xiga in amar uu ka soo baxo mas-uuliyiintii ay qusaysay kuwaasi oo iska meermeerinaya xaaladan inay ka hadlaan ninkan wuxuu galaafanayaa rag badan oo soomaaliyeed oo guur isku diyaarinaya hadda ma aha qabiilkiisa oo lia somaalio dhan maxaa yeele hadda waxaa imaanaysa haddaad guursanayso maskaxdaada soo baar xabeeb u tag isa soo baar warqad cadeyna io keen inaadan dhimirka eh, ka xanuunsanayn ii sheeg inaadan daroogo isticmaalin ii sheeg in kaniiniyaal aadan ku soconin ii sheeg in cirbado aadan ku soconin way imn haddaba qoyska gabadha ay ka dhalatay allahunaxariistee luul sheekh cabdicasiis daawadyaal way ilmaynayaan aabbihii hooyadii walaalihii way ilmaynayaan waxayna leeyihiin gebadheena lama aasayo fridj ayay ku jirtaa gebadha isbitaalka digfer ee magaalada muqdisho waxayna yidhaahdeen gabadhan waa in lala aasaa ninkii gacanku-dhiiglaha ahaa ee nolosheeda ay ku aamintay ee ragga soomaaliyeed ay uga soo go'day ee falkan ka dambeeyey haddaba xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya shalay arrintan way ka hadleen si adag ayay u dalbadeen in ninkan lasoo qabto gacankudhiiglaha ah in garoonka muqdisho uu ka dhoofo oo meesha uu rabo uu aado waxay tusaysaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho dadka dambiilayaasha inay kasoo degi karaan ayna ka dhoofi karaan dowladda soomaaliya awood way leedahay ilaah baa awood lahe waa tii ay ka soo qabatay taakeeya magaalada nairobi dowladda soomaaliya nin magaalada nairobi dad ku dilay oo nin ku dilay oo jumal lagu magacaabo ayay noo sheegtay inay ka qabatay magaalada muqdisho oo u u baxsaday dowladda soomaaliya waxay horey usoo qabatay rag badan oo shabaab ah oo halis ah oo dadka dhibaato ku hayay oo muqdisho ku sugnaa oo dad dilay laakiin dowladda soomaaliya maxay usoo qaban laadahay ninkan waa su-aal kale oo isweydiin mudan adigu maxay kuula tahay ninkan hadda deegaankiisa ku sugan in ay ka hor taagan tahay dowladda federaalk soomaaliya inay gacanta kusoo dhigto qaybta komentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed